كوميشن كدورو شوين كسومالي لانا يا قبل كمرودي جاح كبلابي وعي قلين تقاداشا دا كاعد كوعد بحينتا وحانا دق موين كهوسي ما دا قبل كمرودي جاح كوميشن كدورو شوين كقرن كسومالي لانو كالدرين كواردي دا كقيم قادنا سا وعي قلين تقاداشا دا كاعد كوعد بحينتا وحانا هالكاسي كاداشاين مرو وكالتون حاجي دايرو كمي دا كوميشن كدورو شوين كقرن كسومالي لان دمانتين وحين ديارون هاي اينا كقيم قلو قيبتي وعي قلين oo ah way gelinta istiwaan galiyash waa afar maalmood abdoono iyo afar daba saado waa sideed maalmood isdaba saada gruubkii hore waa la kala jiray laakiin idinku waa sideed maalmood oo joogta sideed maalmood maanta inooga bilaabmi doonta insha Allah ilaa iyo 16 bisha oo ku beegan maalinta ay soo xirmi doonto diwaan gelintu dadka la diwaan gelinayo waxa masuul ka ah mobilizer iska ay masuul ka ah inay wacyi gelinta ay gaarsiiyaan waxa loo baahan yahay 4 maalmood ee ka bilaabmi doona 13 bisha waxa la diiwaan gelinaya oo kaliya dadka aan hore isku diiwaan gelin ee 2016 markii la qaadanayay diiwaan gelinta aan ka qayb gelin ee waa weynaa iyo intii imi ka qaan gaadhay ayaa la diiwaan gelinaya waxa kale oo ku jira dadkii markii hore 2 jeer iyo 3 jeer intii is diiwaan geliyeen oo kaarkood ka gubtay qoladaasina waxay siiwaan gelinayaan imika marka 4 maalmood ay ka faa'iideysanayaan 4 maalmood haday dhaaftay iyaga lama diiwaan gelinayo wixii 4 ka dambeeya 12 maalmood oo dambe ayaa waxa la dhigi doonaa degmada doorashooyinka waxa ka qayb geli doona qofkii kaarku ka lumay iyo qofkii doonaya inuu goobtii uu awl iska diiwaan geliyay uu ka beddesho goobtaas oo markaa degmada doorashooyinka oo kaliya magaalada gudaheeda ma degmooyinka Hargeysa gudaheeda oo kaliya ma laakiin waxa weeyaan degmada doorashooyinka waa Salaxley waa Baligubadle waa Gabiile waa Hargeysa waa sidaas oo kale laakiin hadii la idin weydiiyo su'aasha anuu Hargeysa deganay xaafada kale ma u bedelan karaa waa maya hadhow waa 12 maalmood dambe laakiin waa degmada doorashooyinka dalka oo dhan waa 23 degmada doorasho haddaad burco iska diiwaan gelisay berigii hore adigoo burco jooga daranaysa Hargeysa lay bedelo marka Hargeysa lagu soo bedelaya marka su'aal haddii kale way iska keen weydiin doonaan waxaan idinku qoray yihiin leaflet iska haystaan dhamaan si fiican u akhriya qofkii wax idin weydiiyo waa inaad qancisaan darawalinta laftooda dad mas'uuliyadda way saaranta marka qofku wax weyn fariin saxa inuu u gudbiyo bulshada fariinta saxdeena waxa weeyaan qof walba waa haysta halkaas ay ugu qoran tahay fariimaha ku duuban idinku duubana iyaga laftoodana si fiican baa u dhageysanaysaan laakiin dardaaranku waxa weeye inaydan heesaha ku daynin heesaha waxaa laga yaabaa gaadhigu isagoo cararaya inuu dhaafo dadka laakiin waa istaagaysaan makarafoonkaad qaadanaysaan waad u sheegaysaan dadka waxaad u sheegaysaan maalinta ay bilaabmaysa iyo maalinta ay dhamaanayso dadka ay tahay inay isdiiwaan geliyaan waad wada haysataan dadka ay tahay inay isdiiwaan geliyaan 4 maalmood qof walba ha akhriyaa u sheego bulshada mas-uuliyadeena saaran waa intaa wax kale laydima dirin qof walba marka mas-uuliyadiisa ka soo baxo waa inaanu dadka fariinta gaarsiino isdiiwaan geliyayaasha waxaas hawl waxaynu u bixinaynaa in layna fahmo fahamkiina idinka laydin dhiibin fariinta idinka laydin dhiibin idinka aynu bulshada gaarsiinaya marka idinka ka mas-uula fariin khaladan ayaa la gudbin inta halka ku qoran oo kaliya ayuu ba gudbinaysaa marka muhiimadu maaha waxa laga yaabaa in idan garanayna goobaha laakiin waxa garanaysaan xaafada gacalibaax oo kale intaas oo goobada ku taala axmed dhagax intaas oo goobada ku yaala maxamed mooga markaa tagto koodbuur wasaas oo kale marka xaafada inaad dhex gashaan uu gaadhigu xaafadaha si kasta u dhex maro ee loo baahan waayo waa 8 maalmood ma yara 8 maalmood dadka si fiican u gaarsiiyay wacyigelinta oo hadla xariirka wasaaradda telefishinka Star Hargeysa.